waxaa maanta si rasmi ah magaalada Hargeysa uga furmay shir weynihiisa deedaad ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo waxaana ka soo qayb galay xaflada daafurkaasi shir weynaha sideedaad madaxweyne ku xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah guliyiisa wasiirada min matal ayaa saxaabta qaranka iyo sidoo kale hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ay wadani hay'adaha shaqaalaha iyo wafdi ka socday dawladda Djibouti iyo sidoo kale dalada ay ku midaysan yihiin ururada aan dawliga ahayn ee Soonsaf shirkaasi dhankooda iyaguna waxaa ku sugnaa irgooyinka ka kala socday gobolada kala duwan ee Soomaaliland waa soo dooran doona hoggaanka cusub ee yeelan doonto dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo ugu horeyntii waxa xafladaasi shir weynaha sideedaad ee dalada dhalinyarada Sonyo ka hadlay gudoomiyaha hore ee dalada Siyaad Cumar Cali isagoo ku dheeraaday warbixin ka bixiyay waxyaabihii uu qabsomay muddadii uu xilka hayay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxaan cashar ka dhawaaqay oo noqotay fariinta asaabta marka istaafaa in la kala tagay iyagu cashar ay noqoto waxa kale oo muhiim ah in waqti xeer kaagi wala waxa ay sidaa iyadoo sidii madaxweynaha ugu soo toobay sidii loo tartamo iyadoo maanta labadii kale marka ahayd oo waa in la soo noqdo hadda ay aanta ay taas tartamo soo galaado tani waa tan waxa farxad iyaduna in dhammaan dhalinyaradii ururadii iyo dhalinyaradii meel kasta joogaan أنت waxaan bixinay gabadhaan isku saarnay maanta iyagoo midhoogii madaxdooda qayb ka yahay mas'uuliyadda qaranka waa kaydii soo fadhiyaan mas'uuliyad culus oo idin taala waqti badan qaadanahay inaan iyo fudaydnay intaa kadib aanu gobolkaba dhanka kale marka la yeelana Sonyo intay soo jeedo waa markay ugu qorbanay beel sheekh maayo waa oo ka soo jeeda gudoomiye waa adoo khalid maxamuud jiro soo ka soo jeeda oo gudoomiye xigeen warka farxadda dhanka kale waxaa hadalka qaatay agaasimaha fulinta Sonyo isagoo ku dheeraaday waxqabadkiisa iyo sidoo kale shir weynahan maanta ka furmay magaalada Hargeysa waxaana hadaladiisi ka mid ahaa idin la wadaago ujeedada munaasabadan ee maanta isugu nimid ujeedada shir weynuhu waa inay dalada Soomaaliland ee Sonyo dib u eegto geedigii ay soo martay isla markaana ay daraasadayso waqtiga hadda la joogo si ay gaar uga gaadho muddada soo socota qaabka iyo hannaanka ay isku hogaaminayso talada ay dugsanayso iyo waxqabadka ay ku tallaabsanaysaba shir weynahani waa kii sideedaad ee ku dhaca waqtigii loogu talagalay iyaguna waxaa dhankooda hambalyeeyey dalada Sonyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha mudane Sharmaaka Geel iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga mudane Maxamuud Warsame waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan waa kulan aad u kooban iyo kelimaad kooban aan ku fahamsanahay saguutinta intii xilka hore ee Sonyo haysay iyo soo dhaweynta inta cusub ee daadahayn doonta inaynu ku saguutino kuwii hore wanaag iyo waxtar waxay lahaayeen isla markaana aynu ugu ducayno mustaqbal wanaagsan inay inta hore u sii wadaan kuwa soo socda mas-uuliyadda soo socda ee la wareegi doona saacadaha soo socda dabadoodna inaynu iyagana ku soo dhaweyno inay mateen la soo qayb galo inagoo intan oo dhalinyaraa ay isu keentay oo ay kulmisay dalada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo aad iyo aad baan Sonyo hambalyeynayaa wana ku bogaadinayaa shaqada ayuu hayso dhalinyarada soo reer Soomaaliya ka soo qayb galo xafladan waxaan labaadna runtii ugu mahadcelinayaa dadaalkooda ay difference-koodii ku meel mariyeen xafladda qiimaha badan ee ku qabteen ee ugu diyaariyeen inay u gudbaan stage dambe oo ay isku doortaan aad baan ugu hambalyeynayaa aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa waa sharaf ugu horreyn waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shirweynihii isteedaad dalada Sonyo oo maanta si habsami wanaagsan oo habsami ah uga furmay goolkan kiisa isaguna waxaa si kooban uga warbixiyey shirweynahan maanta ka furmay magaalada Hargeysa agaasimaha dalada aan dawliga ahayn ee Soonsaf sidoo kale ahaana agaasimihii hore ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo waxaana hadaladiisi ka mid ahaa 2010kii markaa ilaa muddo 8 sano horta markii hore waan joogay intii 6 sano ka dambeysay runtii marba waan iimaaneeyay waxaan oo kara runtii Sonyo waa maxad dad fara badan ka baxay runtii waa meel laga baxay dhalinyaradu aqoonta ku baratay khibrada ku baratay khilaafaadka ku baratay karti ku yeelatay dhalinyarada Soomaaliland jooga oo dhan imka inta muuqatay la garanayo ee xilalka dawladda haya
حسبيادة هيا شركة ذاك الشقية وحكا بحين محد كان سويو وقدم بنتي وحا هذا القاقاتي وزير كوزارة دا دالن يرد سومالي لان وسيقو دنكي سهم بليييي سلامار كانا سودو وييي مامول كعصبه وترتمي دون اهو غان كسري دالد دالن يرد سومالي لان سويو وحانا هذا الذي سي كمي دها سيدتان مدحون كي قوليش تابع وكيلي مدبا قوليسن ككلينو هبرييو او گوش لوا داره او سریا لدیسه ایا مهمی نه تاسب میری فقط سر اینا مدحون کوچیکن که جمهوری دسومالی لان مدن عبدالرحمن سیلی ایا دنکی سهم بلی بوقادی ندیری مامول کی هر اوسو های حلقه ایسوع سود ویجی مامول کو عصبه لطوران دونو ایسوع سود او کلمه مدحون کوچیکن کو بلن قادی دنک دولت دار حلقه سیک شیعی و حنا هذل کی مدحون کوچیکن که کمی ده ها سیده تن الدلطة صويا، أما الدلطة دليلة السومالة، وسيدو في عالو سرقة سيدي، مركور إلهي بمحلة، مركا اللوادو حموها بريريا فقر بحرحل ليا، سيادة يكور بلوكي سي هوف سوودي، يكودي يطمع قابضة، يصوت يارسي، حفلتة قرحة بضالة، راح نروح بريريا، نبانا يقولين كا إسكاي بدي كبار الناس سومالان أخين عرفتي ولا بس بدي أفتح هنا يطلع كل درعتي هاي تبتي ولا قلوا عطي تقول دعي الحاجة اللي في بدي بوصل لي يصير عروض ما أعطيه المشروع اللي أضيع اليوم بحنا رالي بنقع الفيس كلا وانا بس بدي أفتح المشروع اللي دونه عرفتي كل كي والله ترى قال يك بابا يصدق الرجال المشروع يجون دنكو ذا وحاك كدرن عليي اللبدي مشرحه وترتميي شجذا قدومي نما إدلاد دلنا يرد الصومال لان الصنيو وحنا هذا اللذو ذي كم ذا هاسدتن قبل لجاجو ليشتو أدقو عبد عسيس سعيد صالحة مهم بليين دونتا ها وأنا قبل دونا نتشي دورشتك صباح بقول كيو بقول شجيا إن دل يرد الحلال كي لغو هذا مجا عبايو أو حلال لاترين أيو ونك استل اللي يهاي حل ما سمنو عسان كسين دونا عيه een hebel uuday een doorasho xor iyo xalaal dhiga ha laakiin hadii doorasho xor iyo xalaal la waayo hawsheeda laad dadada yeesheen dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo ayaa lagu wadaa inuu maalinta bari ah si rasmi ah ugu soo gabagabobo magaalada Hargeysa hanad Caraale Cayuuni warbaahinta Kalsan TV magaalada Hargeysa